Hello, hello. Wira farax. En waxaan doonayaa inaan abaabulo xisbi la yiraahdo akhriyeelkeed. Akhriyeelkeed wuxuu ka socdaa shanta Soomaaliyeed. Xisbigaasi wuxuu marayaa shanta Soomaaliyeed ayuu macnihiisu yahay. En xisbiga waxaa la yiraahdaa akhriyeelkeed. Xisbi waxaan uga baahanahay dad baasboor dibadda wata. Kow, otoyadoodu otoyadoodu baasboorka dibadda haystaan ayaan horta xisbiga uga baahanahay akhriyeelkeeda. Madaxweynahaasi waddanka waxaa had iyo jeer shanta Soomaaliyeed u khaasa inuu dadka baasboorka wataa shicibka ay dhacaan xagtooyada dadka masaakiinta xoolahooda la dhaco. Marka mid walba dee Maraykan hadduu ka yimaado, mida Uganda guriga ku leeyihiin, xasan sheekh waa kule guryaha magaalada la sheeg maxaleeda Turkishka, Siraya waa kule Dubai, Cumar ninkii ogaadeen iyo haystay maxay tooy shanta Soomaaliyeed waa ka isaguna kule Dubai, xasan sheekh lahayn Cabdi Cumar isaguna waa kule Dubai. Kuwii kasii horeeyey daahir yar haddaan sii tilmaamo waa ka Faransiiska ka iibsaday guryaha. Haddaan sii tilmaamo kii sheekh ahaa isaguna hawiye haysan jiray isaguna waa ka Uganda ka iibsaday guryaha. Xisbigan waxaa la yidhaahdaa akhriyeelkeed asameynayo. Waxa weeye xisbi tayo leh, xisbi aad u fiican. Ragga dumarka baasboorka wata ay kasoo qaybgeli doonaan, ummadda xoolaheed la dhici doono. Kow, cashuurta aanu qaali garanayno. Laba, dhakhtar aanay dadku yeelanayn. Saddex, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, aanay waxba yeelanayn. Afar, shanta Soomaaliyeed bakhti xalaal noqonaya. Shan, shanta Soomaaliyeed aanay dhakhaatiir tayo fiican militarigoodu gaajo macaluul maraca noqonayo. Shan, boqolka doolar militarigooda la siiyo ay helayaan 80 dolar maraca iyo 7 kilo iyo 7 kilo iyo bariis iyo timir la siinayo militarigooda gaajada ah. Shanta Soomaaliyeed baan sheegayaa, keligii kama hadlayo Somaliland. Xukuumad walba Puntland hadday tahay guryay ka gateen, waa ka meel walba gatay ina foro la ka iibsaday Dubai magaalada la yiraahdo Melbourne, waa ka iibsaday ninka Cabdiwaligaas meel walba. Xoolihii ummadda mid walba meel buu isku qooray. Puntland, Somaliland, Jubbaland, Xamarland, Hebeland. Xisbigay waxaasoo dhan maa noqonayo. Xisbigayagu waynaan dadka baktiinaa, aanu gaajaysiinaa, oon badeecadda ku qaaligaraynaa. Waxaa leedahay xisbigayaga akhriyeelkeed xagtooyada xoolaha bini'aadamka in la dhaco, inaanu dhacno ayaan xisbigayaga u sameynaynaa. Waxa weeye dhakhtar ma helaysaan, gaajayna dilaysaa, dawo ma lihidiin, caafimaad ma lihid. Dawooyinkan waxaa idiin keenaa kuwayga spirska ee jayrusku soo sameeyo cudbiga badana, lafiin markaad cuntaana dhimataan. Xisbigayagu sharaftaas uu leeyahay. Baasboor dibadda aan wadanaa, kadibna markaan xoolaha dee wax walba isku daba ridano, anaguna isku dhoofinaa. Anaga shaqadeeda maaha dabaqada hoose, dabaqada dhexe, dabaqada ugu sareysa aan noqonaynaa, millionaires baan noqonaynaa. Waxba nagama gelin dadka Soomaaliyeed, waxba nagama gelin dadka bakhtiyeeya, waxba nagama gelin. Marka xisbigayga waxaa leenadaa aakhiro yekid. Markaanu lacagaysano cashuurta islaanta tamaandhada gadaysa kasoo qaadno, ka koryoonaha ku riixayaanu kasoo qaadno, ka hilibka gala iyo duqsigu yaacayaanu kasoo qaadno, aanu meel walba kasoo qaadno. Xisbigayga cadaaladda leh ee quruxda badan ee akhriyeelkeed baa leedahay akhriyeelkeed. Marka waxaan u baahannahay dad badan in nagala soo qayb galaan xisbigayagu. Waa very raqiis, lacag badan maaha xisbigani. Lacag badan idinkama geliso, soodkayna siinaya soodka, codka. War isbahan baa lagu taajiraa hadda meeshan, war cod baa lagu taajiraa, oo hadal macaan baa lagu taajiraa, oo eexasha lagu taajiraa, oo wara fara qabiileena xisbigan. Qabiil buu ku xisaabsanyahay xisbigayagu.
annaga lacagta cunayna inta maartay soo baheysatay ba lacagta cunay aakhiriyil kid barada xisbiga walaalayaal ka soo qayb galo xisbiga aakhiriyil kid nima kooro badnaadaan gabdho kooro badnaadaan dad kooro badnaadaan xisbiga wuxuu ku jiraa oo kamel madaya aakhiriyil kid shanta Soomaaliyeed buu ku saabsan yahay ee shanta Soomaaliyeed ayuu ku saabsan yahay xisbigaani aniga ku xirxiraya butlaan baawurkeedu haduu ka yimaado laascanood ma ku cashuuraya somaliland baawurkeedu haduu yimaadana waxaan ku cashuurnaa bay ilaahday imika qoloyinkan imika ay haystaa sabayaan waxay ku cashuureynaa butlaanna waxa laga cashuuraya ka somaliland ka taga butlaan baa lagu cashuuraya marka waxa weeye waxyaalo kale oo si fiican baa inay sameeyna wadanka waa la kala xiray ashuuri wa kala xiray wadankii de businesska horta balli horta muxuu faa'iideeyaga waraba qofkii jawaanka bariiska lahaa ama cashuurta lahaa muxuu faa'iideeyaa ama gaariga wataba usada butlaan geey oo butlaan lagu sii cashuuro war qofkaas horta muxuu faa'iideey hoogey baa faa'iideey wadanka waa la kala xiray kow anagu furfur baan sameynaa aakhir yeelka hadaa unahay war si adkayna taymka saarla war ka si adkayna war ka si adkayna tan maanta haysta dalka xoolaha markaan u dhacnaa dabdeey warsaasiir ay gurka iibsan sida xasan qosla ayaa ka iibsan doona turkishka sida farmaajo oo mareekan guriga ka iibsan doona sida abdu cumar baan dubay guriga ka iibsan doona sida sheekh sharif oo uganda ka iibsan doona sida daah riyalan francis ka iibsan doona xoolaha badan u dhacayna dikadahan u gadanayna meel walba waan gadanayna meel walba waan seexaynaa sida farmaajo dekada oo dhan Itoobiya ka ii yimi ee maalinta ii yimi 14 saacadood la socday oo u seexaynaa wax walba farmaajo kale marka waxa weeshada Soomaalida markaan ka hadlo ana waxaan noqonaynaa xisbiga la yiraahdo ku qabso ku qadimay sida xisbiga la yiraahdo noqonaynaa aakhiray yilke xaraanta oo ka hela xoolaha umadan aad u cunaa wax walba waan cunaa shanta Soomaaliyeed markaan sheegiyo weeyaan meel walba waan hagaajinaynaa dhakhtarada dadka maaragtay TV-da iyo aduunka ma daweynayno ambalaasyada maaragtay dhakhtarada markaa dadka loo imarayo waxaa la sameynayaa u badannahay haddana waa gabiil ay baan qabsan doonaa xisbiga yagaani maaragtay aakhiriyilkeed meesha green card tagi doonaa dadawgaada marka shanta Soomaaliyeed deesaas ku fiican yihiin si kale ku fiican yihiin shanta Soomaaliyeed ma jirto oo saaxibka saasana lagu tubayaa aakhiriyilkeed ka soo qayb gala aakhiriyilkeed xisbiga la yiraahdo ka soo qayb waa xisbi taya fiican waa horumarku aad buu fiican yahay xoolaha si fiican baan u boobi doonaa debwaka ka soo qayb gala shati Soomaaliyeed ee xisbiga aakhiriyilkeed qof walba weyn culush weynaataa weyn xaq maarta dadka aan la iska ilaalin weyn xoog loo cunaa weyn ummad la dhacaa waa in wax walba la sameeyaa because xaqdaradiiba aad u sii macaanaatay marka aakhiriyilkeed weeyaa waa situation ka maanta ka socda dalka Soomaaliya marka sheekada aan idin ka sheekeynaya hadda waxaan sameynayaa aniga maaha laakiin hadda awooday tahay aakhiriyilkeed waa sameyn la xisbi liidaado laakiin xisbiga waxa weeye waxyaalaha ka sheekeynaya waa dalka maanta waxa ka socda Soomaaliya oo passport qof haystaa wadanka dhacayo ama madaxweyne wadanka qabsada wadan kale oo guriga ka iibsanaya ama abaamada iibsanaya ama warshada iibsanayo ama xooluhu umada lagu la cunayo oo umadii loo naxayn ama dabaqadii hoose loo naxayn ama dalkii iyo dadkii aan la jecla dadka ka hayn taa ka hadlaya anigu waa taa umada aan loo naxayn umada aan la keergareynay shanta Soomaaliyeed ba
mid walba oo daxwaye ku qadimaysa waxwaye ku cun ku qadimaysa marka in Soomaalidu iska dhaafto oo Soomaalidu iska dhaafto in maaragtay wax la boobo iyo musmaasaq iyo oo laga fikiro shicibka oo laga fikiro hooyada oo laga fikiro qofka bilaadanka caafimaadkiisa oo laga fikiro ummadda sidii loo hagaajin lahaa ama loo qurxin lahaa ama mid looga dhigi lahaa ama qofka Soomaaligu inuu ku weynaado in laga fikiro Soomaalinimadu inay qaali tahay Soomaalinimadu inay sharaf tahay Soomaalinimadu inay fiican tahay in laga fikiro horta fiican anigu Soomaaliland baan ahay ma laba madaxweyne afar madaxweyne ay soo maray bise laba laba madaxweyne wax allaale waxay cuneen ma jirin waxa weeye madaxweynihii allah ilaahay ibnu xarsi labadu way dhinteen cigaal iyo cabdiraxmaan tuur labadaa madaxweyne laba madaxweyne oo nadiif ahaayeen laakiin labadii madaxweyne kala daahir riyaale iyo siiraayo waxay dadka waddanka iibsaday waddanka dhacay waddanka xumeeyey waddanka meesaladeeda dhulka dhigay waddanka baabiye bay ahaayeen weliba daahir riyaale wuxuu ka sii gatay kuweytiga meelo fara badan laakiin siraayala afku dhulka u dhigay dalka xoog buu cunay xoogan xoog ayuu cunay madaxweynahan dambe imika anagana haystay muuse bihi cabdi wax lacag ah iyo wax xoola ah iyo wuxuu maqalka ugu tegey iyo wuxuu sanduuqa uga tegey iyo wax looga tegey deyn baa la sii geliyey isaga in isaga wax looga taga dhaafo deyn baa afka laga geliyey marka isagaa hobiso inaan noqon sidii kuwii hore aan hobiso inuu ummaddiisa u naxariisto aan hobiso inuu masdabaqada hoose ka naxo hobiso dadka maaragtay maayarada dalka deeganaye somaliland joogana inuu maalinkan maanta dabagal ku sameeyo oo nin waliba haduu walaalka ku qoray xoolaha ummadda dadweynaha uu ka daba tago meel walba qashin baa yaala ilaasaa kasoo sawirayey ilaa shaletoole waxaana tusayay madaxweynuhu inuu kuwii dhaqaato inaanu nin dambe oo maayara aanu waddanka ku raagin inaan nin dambe oo maayara saddex bilood haduu shaqadiis kasoo bixi waayo 3 months in isagii aabihii dambe la dhigo oo dalka maaragtay shaqada laga fadhiisiyo because qof kaloo si fiican u shaqeynaya la helayaa raggani mudday fadhiyeen oo dee wax allaale waxay qabteen maalinkan maanta ma jirto waxay hagaajiyeenna ma jirto waxay dalkii maaragtay inay sii baabiyeen mooyeen maayarada dalka haysta Soomaaliland oo dhan waxay u qabteen ma jirto madaxweynaha ka codsanaya oo aad iyo aad ugu codsanaya inkastoo waxba isagu waddanka maanta fadhiyeen hadduu helayo awood u lahayn oo ridi lahaa laakiin cod bilaadan ay ku yimaadeen waxaan jecelahay inuu ka takhaluso maayaradana cod kasta isagu uu xukumi karo cod ku yimaadaan laakiin aanay iska fadhii karin aanay fadhii karin 5 sano iyo 2 sano iyo sanad baanay fadhii karin la tuuriyeeyo waan rajaynayaa qashin meel walba ka buuxsamay meel walba waa riyo meel waa sadaqad xun reer miyigiina magaalada burco yacni waa dad iska nool reer miyiga marka reer miyigana ka buuxaan marka insha allah billahi kariin waxaan jecelahay new life start in dalka laga sameeyo dalka Soomaaliland musuqmaasuqii aan ka sheekeynayay ku qadibaysiday maarata la yidhaahdo akhira yeelkeed waxay ka mid ahayd dalka Soomaaliland baa u badan dowladda siiraayo in la soo wada xiraan rabaa dowladda siiraayo oo dalka laga soo saaro dalka xoolahoodo dhan laga qaado nin kastoo building dhisanaya nin kastoo guri u dhismayo nin kastoo gaadhi qurux badan wata nin kastoo bangeeda lacag dhigtay nin kastoo meel dhigtay xoolaha ummadda looga soo celiyo oo la qasiro weliba jeel oo dhig haddaa si jeed loo toogan baa anigu si jeed loo toogan lahaa laakiin la qasiraan jecelahay wasalaamu calaykum halkan waa Ruwayd cabdi faarax xisbiga qofkii doonay inuu soo galana welcome baan leeyahay akhira yeelkeed wasalaamu calaykum bye bye